ciidamada amaanka Soomaaliland ayaa dhawaan dugsi ku yaala magaalada Hargeysa oo wax lagu baro dadka qurba joogta ah kala baxay ku dhawaad 20 hablood oo Soomaali ah oo goobtaasi waalidkood u keenay in wax lagu baro iyadoo hablaha goobtaasi ay kala baxeen ciidamada amaanka Soomaaliland ay haysteen jinsiyadaha dhalashada ee dalalkii laga keenay waxaana maanta magaalada Hargeysa kulan arintan ku saabsan hukoomada Soomaaliland iyo waalidka dhalay hablahaas kulankan uu ahaa mid ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo warbaahintu dib u joogka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah waalidka oo hablahaasi kuwaas oo walaac ka muujiyay xaalka ay ku sugan yihiin habluhu waxaana sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah hablahaasi ay xukuumadda Soomaaliland u gacan gelisay dalalkii ay ka yimaadeen oo dalka laga kaxeeyay gudaha waxaan ka wada hadlaynaa arrimo ubad iyo waalidintood ubadkii waalidintooda oo laga soo dhaqan celiyay wadamada Yurubta oo loogu talagalay inay halkan dhaqankooda diintooda ay ku bartaan ayaa halkan meel halkan boodhin aan ku jeeynay si ay dhaqankooda diintooda u bartaan waa hablo ilaa sanad toban jir ilaa 20 u dhaxaya kadib inta sii ugu jireen meeshii ayaanu maalin dhaweyn dowladda laba cisho ka hor maqalay inay carruurtii meeshii lagala baxay oo mid ka mid ah ayaa meesha ka baxsatay ayaa informationkii si qaldan u gudbisay oo tiri meeshan carruurta lagu abuuskareeya oo maaragtay faraxatay markaas gaalo soo kaxaysatay iyo araariyu sidii baa markaa ayay gaaladu ku yimaadeen araariyuudii information qaldan ay u siisay kadibna kuwii kale oo dhan wada kaxaystay carruurteedii baan daba socday oo nimid meeshan waxaan daba socday wasaaradda arrimaha gudaha oo nimid halkana markaa wasiiradda maanta loogu shir ugu qabtay waxaan ugu yidhaahdeen carruurtiinii waa sax laakiin jinsiyada kale wataan iyaga joys kale dad waaweyn weeyaane inay xaggaa ku noqonayaan inay xagga joogayaan afarta galabnimo ayna la balamayn carruurtiina tusaan marka afarta ayaynu ballansanahay inaan carruurtii weli waddanka joogaan inkastoo la maqlay qaar inay xaggaa lagu celiyay laba ka mid ah intii kale halkan ay joogaan carruurtoodii kalena way joogaan anaga hadda wasiirku wuxuu noo sheegay carruurteeda inaa sagal la kaxeeyay gaalana qaraa laga saaray iyagoo qof waalida loo sheegin waddan islaam anagoo joogna oo waddankaga joogna carruur la soo jeeroonay inaa gaalada ay waddanka Hargeysa xukunto iyo inay muslimiinta xukunto inaa loo kala cadeeyan baa rabnaa waxaa jirta inay yaro dhaabar yar waa ayniyada ma la kaxeeyay lana geeyay dan meel koobii tobanka ay ka degayso maxay ahayd tolay debadu waa isku wada dhadhan maxaan ku rahaa hablahaasoo dhan isku wada mid bay ahaayeen marka annaga maxaan ku rahaa waxaan nahay sita dhibaato gaar ah oo inantayadii iyo maxaan ku rahaa gooni loo dhiibay ayaa annaga nahay sita dhinaca kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiray Faratoon oo arrintani warbaahintu wax ka weydiisay kadib markii uu soo idlaaday kulankaasi ayaa ka gaabsaday inuu wax faahfaahin oo dheeraada ka bixiyo waxaanu yidhi sidii aad loo weydiisay kelmad uun baan halkan idinka odhanaynaa oo ah hablihii waalidkood kulanay si aad aad u wanaagsan oo macquula ayaanu isu afkaranay waanu isqancinay wixii aanu u sheegnay way ku qanceen iyo annaguna waxa aynoo sheegay waanu ku qanacnay si wanaagsan baanuna isaga afkaranay oo arrintaas meel wanaagsan ayaanu iskala gaarnay intaasaana hawshu ku dhammaatay wasalaamu calaykumdhacdada arrintani hablahani ay la baxeen ciidamada ammaanka Soomaaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn looga hadlayay magaalada Hargeysa xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale waalidka ubadkani dhalay ayaa u ballamay in maanta gelinka dambe lasoo afmeero arrinta ku saabsan hablahani ay haatan qaarkood gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliland cabdiraxmaan carab daawud tv ga kalsan magaalada Hargeysa